waataay daawadayaal waxaad la socotaan wararka kalsan tv oo si toos ah idinkaga imaanaya studiyaha magaalada london iminkana waxaa la soo gaaray xilliga idiin soo gudbi jirnay wararka bariga africa waxaana aalaaba studiyaheena magaalada nairobi ee waddanka kenya inoogu soo diyaariyay wariyaheena kaynaan cabdulqaadir mahadsanid maxamed cabdisalaad t v daawadayaal kusoo dhawaada wararka bariga africa ood jimco walba ku daawataan wararka kalsan t v magacaygu waa kaynaan cabdulqaadir xuseen qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dooni ganacsi oo ay afduubteen burcadbadeed soomaaliya islamarkaana shixnad u sida ganacsata soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay geeyeen deegaan xeebeedka u dhexeeya deegaanada hoobye iyo xaradhale ee gobolka mudug ciidamada dowladda etoobiya oo isaga baxay degmada ceelbuur iyo xarakada al-shabaab oo dib ula wareegay deegaankaasi milatariga dalka uganda ayaa soo afjaray tababar ay siinayeen ciidamo gaaraya 1845 askari oo lagu kabi doono kuwa amisom ee ku sugan magaalada muqdisho iyo degmada afkooye madaxweynaha dalkani kenya uhuru kenyatta ayaa amray in dhaqaatiirta shaqo joojinta ku jirta la siiyo mushaarkooda dhammaystiran daawadayaal intaasi waa qodobada wararka bariga africa ugu doorkaroon haatanse kusoo dhawaada isagiyo fidsan dooni ganacsi oo ay afduubteen burcadbadeed soomaaliya islamarkaana shixnad u siday ganacsata soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la geeyay deegaan xeebeedka u dhexeeya degmooyinka hoobyo iyo xaradheere ee gobolka mudug faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii anbaqaadaysaa iqra cabdi axmed iqra kiif doontani oo lagu magacaabo alkowthar ayaa waxa ay ku wajahneed dekedda kismaayo waxaana kooxaha burcadbadeedda ee soomaalida ay ka qafaasheen biyaha caalamiga ah ee ku aadan dalka yeman gudoomiyaha degmada hobyo cabdulaahi axmed fahad oo la hadlayay wakaaladda wararka ee soona ayaa xaqiijiyey in doontaasi hadda kooxihii afduubtay ay soo gaarsiiyeen xeebaha u dhexeeya hobyo iyo xaradheere dhinaca kale ciidamada midowda yurub ee ilaaliya xeebaha soomaaliya ayaa sheegay doontan iyo shaqaalihii saarnaa ee la afduubta la geeyey xeebaha degmada hobyo waxayna intaa ay ku dareen in ay xiriir la sameeyeen doontaasi iyo shaqaalihii saarnaa balse ay ku guuldareysteen gabagabadii doontani oo laga leeyahay waddanka hindiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay saarnaayeen 11 shaqaalo ah waxayna ka soo shareecantay magaalada dubai ee sutaga imaaraadka carabta ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay kooxihii afduubtay doonidaasi ama wax dalab madax furasho oo ay ka doonayaan doontaasi iqra cabdi axmed wararka bariga africa kalsan t v magaalada nairobi ciidamada dowladda etoobiya ayaa isaga baxay degmada ceelbuur iyo xarakada al-shabaab oo dib ula wareegay faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya ilyaas cabdulqaadir jamcaale ilyaas lafoole dagaalyahanada al-shabaab ayaa dib ula wareegeen degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud kadib markii ciidamada etoobiya halkaa ku sugnaa muddada 3 sannadood ay isaga baxeen dagaalyahanada al-shabaab ayaa la sheegayaa inay gudaha u galeen magaalada ceelbuur milatariga dowladda etoobiya ayaa 3 sano ka hor magaaladaasi kala wareegay kooxda shabaabka bartamihii bishii sebtembar ee sanadkii hore waxay baneeyeen deegaanka muqokori ee gobolka hiiraan iyadoo markiiba ay qabsadeen shabaabku sidoo kale ciidamada etoobiya waxay ka guureen tuulooyinka rabdhure buurdhuxunle iyo weliba garisweyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka bakool dhinaca galgaduud etoobiyaanku waxay sanadkii hore ka guureen galcad iyo weliba budbud ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha amisom iyo kuwa etoobiyaanka oo ku aadan ka bixitaankoodii degmada ceelbuur iyo kuwii kasii horreeyay ee tuulooyinka ka tirsan gobollada hiiraan galgaduud iyo weliba bakool isaga uleelayay iyadoo aan la garanayn sababta milatariga uganda ayaa soo afjaray tababar la siinaya ciidamo gaaraya 1845 askari oo lagu talagalay in lagu kabo kuwa amisom ee ku sugan magaalada muqdisho iyo degmada afkooye faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa ayaan maxamed cadde ciidamadan ayaa iskuugu jira kuwa tababar cusub la siiyey iyo qaar horey uga mid ahaan jiray milatariga uganda ayaa markii ugu horreysay howlgallo loo keeni doono gudaha dalka soomaaliya qorshaha ciidamadan ayaa ahaa inay xoojiyaan ciidamada amison ee ku sugan caasimada soomaaliya iyo nawaaxigeeda si ay u kabaan ciidamada hore ee u joogay soomaaliya oo qaarkood la filayo inay howlgallo hor leh ka fulin doonaan gudaha dalka soomaaliya jarnaal david oo khudbad u soo jeediyey ciidamada ayaa ka codsaday inay dhowraan xuquuqdul insaanka iyo sumcadda dalka uganda intay ku guda jiraan gudaha dalka soomaaliya wuxuu sidoo kale taliyaha ciidanka kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan weerarada kooxda al-shabaab golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa howlgalka amison ansixiyey inuu socdo ilaa sanadkan soo socday 2018 walow la filayo in mar kale waqtigooda joogitaanka soomaaliya loo kordhin doono ayaan maxamed cadde wararka bariga africa kalsan t v nairobi kenya
مدحوينها دلكني كينيا أهور كينياتا أي أمري إن دقاتيتا شقا جوجين تكو جرتلا سيو مشار كودور أميستران فانتا وركاسي وحينو هيسا نعيمة محمد محمود مدحوينها دلك كينيا أهور كينياتا أي حل السعدال السياسة دي توغولو لينا يين حسبيكي سجبولي إدادك كينياتي تبقصو دورتان كاسي وكومر أي قيبا كميد أهكان تيدا نيرو بي كيامبو أي وحو أمر كوبي حيين معمول قبلي دادا أي دقاتيرتا نيكوت كشقا كجريني مشار كودا سيان مسؤولين تدقاتيرتان ايا بلوغي بشي تكتي امار سو هسيس ديب شقود كسو لابان ايا لسحي ده وزارة عافماتي كدوميها قلها قفن رضا تلكي كوميدو بين دقاتيرتان ايا شق جوجين قادت مددن سدح بلوت كجي تسيه دولد كيني عدادي سيوغ سارين ان اي دقن كلسي هسيس كي سند دي لابد كون سدح يتوانك لسحي دان سراكيل كسعت دولد دحي مدحوينها ايا شيغا اني لعق مشارهان او قادن جيرين دقاتيرتو انا شقيني سدح بلودو اسكو حكتا لسين دونا بلسا مستقبل كان لو دول قادن دوني اني كو دقاقان ديباتوين عريامين هولاها عفمات اسبتالة دولو دو ماموشو نعيم محمد محمود وراركا باريغا افريكا كالسن تي في نيروبي واتاي داوضي علمتا سايدن كسو قبقبينينا وراركا باريغا افريكا والجمعة والباكو داوتان وراركا كالسن تي في تاني ينتين كل مدونا ورعين كان قلاواني وكينان عبدالغادر ودي له ستاسيو نبت كليو